marka waxaan ra-iisul wasaaraha ugu ducaynayaa dadku waa rafaado waa rare gubyoodaye ra-iisul wasaare haddii rabbi ku keenay yaa mid loo riyaaqo shacabku ku raysto hadba meesha roob badan ruumkii caleen badan inta rayska nagu fura oo ku wada riyaaqno rabbigay ha kaa dhigo waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha kula dardaarmayaa xadiis rasuulka wuxuu ahaa ninku aaminay ha khayaami walow kaana gaal laha ahaade madaxweynaha soomaali kaala soo baxay oo kusoo doortay intaad la shaqaynaysa qaaimi qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo beelaha hawiye ayaa gogol u dhigay dhaqanka soomaali ee isu diyaarinaysa xulisa xildhibaanada bedeli lahaa kuwa haatan waqtigooda uu sii dhammaanayo munaasabaddan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub oo ay sheegeen inuu budhig u yahay hay-adaha fulinta islamarkaana xildhibaanada loogu baaqay inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu soo dhisi doono ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka salaadiinta wabaro caaqilo iyo saraakiil ciidan mas-uuliyiinta kala duwanaan ee gogosha ka hadashay ayaa hambalyo ee dardaaran u diray waxayna soo dhoweyn heshiiska ay isla gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hogaamiyaasha dhaqanka mudan ayaa la soo dhawaada shirku maantay wuxuu ku saabsan yahay qodobka saddexa wax xasaasiyada ma lahan waa soo dhoweyn iyo dardaaran labadaasoo uu ka kooban yahay marka hore waxaan rabnaa inaan u hambalyayno qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu u sarreeyo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda xubnada ka ah dowladda dhexe qodobadaasaan marka hore ka mahad celinaynaa ayagaan soo dhoweyhaynaa waxaan intaas raacinaynaa baarlamaankana oon islaannahay way sii mari doonaano waxaa laga rabaa inay sharciyaan yaani xalaaleeyaanna waxaan kula dardaarmaynaa inay fududeeyaan waddanku waa nugul yahay wuxuu u nugul yahay dhibaato kasta iyo waxaa la yidhahda dib u dhaca marka heshiiskaas oo heshiis siyaasadeeda oon ognahay in maaragtay wax badan runtii laga soo maray annaguna aanu welwel qabnay laakiin hadda qaybtaasu aan ka shaafi ilaahay naga shaafiyey waxaan ka codsanaynaa oon kula dardaarmaynaa baarlamaanku sida ugu mudan ama ugu sa inay umeel mariyaanay sidiis ku gudbiyaan taas waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaan soo dhoweynaynaa saaad ogtihiinba waa nagu raagay ra-iisul wasaaraha cusubna waa soo dhoweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaa niyad wanaag waxaan leenaa ra-iisul wasaare soo dhawow waa naga raagtay runtina si niyad samiya ayaan ku soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha oon kala har lahayn hufan taas waxaan u raacinaynaa waana la dardaarmaynaa oo waxaan leenahay culays badanaa kuu yaalla shaqada kuu taalo waa shaqo xasaasiya waa shaqo culaab badan iyadana ilaahay la garab galo intaas kadib waxaan iyadan la dardaarmaynaa isla baarlamaanki inaan isagaana ka codsanoon kula dardaaranno inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba haddii alla idmo madasalaam ku dheeraan maayo mabda ahaan iyo qowl ahaanba salaadiintii iga horreysay intay soo jeediyeen mabda ahaan iyo qowl ahaanba way ii yidhaahdeen waana la qabaa waa maxaa keliya ku koobsanayaa laba qodob ama saddex qodoba yaryar kow waxaan u hambalyeynayaa golaha midnimada hawiye ee xafladda noo dedejiyey qabanqaabadeeda waa u hambalyeynayaa waxaan u hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo naga fujiyey welwel badan iyo walaac badan oon dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba qabnay heshiiskii taariikhiga ay gaadheenna waan ugu hambalyeynaynaa iyagan saaka waa subax wanaagsan oo kolba aniga igala duwan maalmihiina soo maray ayaanta waxaa nagu noolay shaki iyo walbahaar iyo maaragtay waxyaabo badan aan laga fikirayo khatara inay nagu yimaadiin waxaan marka u mahadcelinaynaa dowladda oo hogaamiyo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowlad goboleedyada oo isu yimid
iskuna raacay ra'yigooda oo wax maas laga ugu dambeyn warbixintii laga soo saaray ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay afhayeenka odayaasha dhaqanka ee midnimada beelaha weeye nabadoon Cabdunuur Axmed Diriya Cali waxa Google dhigay odayaasha hawiye waxaana ka soo qayb galay dhamaan dhaqanka Soomaaliye saraakiil siyaasiyiin dhalinyaro haween waxaan ku dhaleenayna oo ayta hawiye uga mahadcelinayaan dhamaan intii ka soo qayb gashay xafladan ra'yigooda iyo taladooda iyo tusaalahoodana meeshaan ka dhiibtay waxaan leenahay mahadnaqin ka gaarto ciddii mudnaad inay hadasho oo meesha aan soo istaagina waa ka cudur daaranayna war saxafadkaas wuxuu yahay koow odayaasha Soomaaliyeed waxa ay soo dhaweynayaan heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay gaareen labo waxa ay soo dhaweynayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha qodobka saddexaad waa baaq waxa ay baaq u dirayaan xildhibaanada waxayna ka codsanayaan in heshiiska iyo ra'iisul wasaarahaba la ansixiyo sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho soo dhaweyntii maamul goboleedyada ay soo dhaweeyeen qodobka saddexaad waxaan mar walba aan u mahadcelinaynaa sida la ogyahayba shacabka Soomaaliyeed duruufo kala duwan iyo culaysyo kala duwan ayaa dalkan la soo daala dhacay kaalin muuqatana mar walbana waxaa la garab taagan oo maaragtaa garab istaaggooda aan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay odayaashii beesha caalamka waxaan rabnaa marka intaas inaan ku soo gabgabeyno asalaamu calaykum waraxmatullah ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay in baahuweyn loo qabo madaxweynuhuna uu ka fikiray 44 casho sidoo kalena xildhibaanadu waxay ugu baaqeen in kuraasi isjeclaysiin marka uu dhammaado madaxweynoodkooda muuse maxamuud jiiso star tv xafiiska magaalada muqdisho